هايادة دا سيف تدران ايا مانتا وسارة دا وحبرشد كوري چيسي لاباباس او لوغو تلقالي انا يغو اديگان معالمين تا ككلا يميد غوالا دا دالكا كواسي او توبرغو سعودو حرون تا كوليا دا توبرك معالمين تا مغالا دا هرگيسا عبد الناصر علي سهل او احجريها وسارة دا وحبرشد ايا هايادة سيف تا تدران ايا شاگين لابادا نيباس وحوين كتري دونان مشروع Global Education Partnership jin doonta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gaadiidkii loogu talagalay ee waxay qayb ka yihiin mashruuca la yiraahdo GP ama Global Partnership for Education oo ah fulinta qorshaha wasaaradda waxbarashada sidoo kale Raxme Ibrahim ayaa ka hadashay ahmiyadda basaskani ay u leeyihiin habsami u socodka toobarka macallimiinta ka kala yimid gobolada dalka tayada markay inu dhinaca tayada eegayno waxa ka uu ka ah macallinka معنى كادان لتين توبركي سنة آن لودين آن كل بلا شوكتين أبغريدين مر والبا أنو هلينا وحين نقول نسامن لتاجناني هل كيا ملا جو حسيني مركب وسارة دهان تاسا نحوق هذا سارة نين وهلا تيايو جيستي سيسو نو واحد هل كاسيكا هل مدى حكولية توبركا معلمين تا أيها يد السيف تشدرن وقم هاد عليا كالين دمجة يميسان كلا يا إلى قرب شوكان تيين توح برشاد سومالي لان وحساك اللي نقول ريجنيا لبجاري أو بصصة oo ku waaweynaa ah oo wax badan ka tari doona soo gurida macallimiinta iyo cilinta iyo adeegyada kale ee kulliyadu ay fulin doonto marka ay meelaha kala duwan ee waddanka ay geeyayso aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxa xafiiska hay'adda Safety Children ee magaalada Hargeysa mudane Muqtar Maxamed ayaa isaguna xusay in ay Safety Children uga go'an tahay in laga mid dhaliyo qorshayaasha lagu tayeynayo waxbarashada Soomaaliland isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay ahmiyadda ay labadaasi bas u yeelan doonaan mashruuca Global Education Partnership maadaama Safety Children mashruuca toobarka tayeynta macallimiinta Soomaaliland ku leedahay door sharifa badan bas aanu maanta wareejineyna ma aha markii ugu horeysay aanu kulliyada wax ku tarno ismaha kulliyada dabcan Safe Children qayb ka soo qaadatay ee lacagtii ku baxday kulliyada qayb ka mid ah waxa laga bixiyay mashruuc horumarinta cilmiga la yiraa ee tababarka macallimiinta ku jira hadda ee 400 macallin ah iyo 400 kale ee soo geli doona iyo 200 macallin oo kale oo horumarinta cilmiga ka soo geli doona intaas waxay ka mid yihiin mashruucan GPE iyo horumarinta cilmiga ee waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo xiriir dhow iyo wada shaqeyn nala leh ola antooda aanay noo suurta gashay mashruucyada inaanu fulino runtii imika waqti xaadirkana gaar ahaan waliba gaasimaa guud oo nin dhalinyaro ah waxbarashadana ku soo jiray wuxuu door muhiim ah kaga jiraa in waxbarashada horumarto waan uga mahadnaqayaa gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Abokor ayaa Safety Children ku bogaadiyay inay ka soo jawaabeen baahi wax ku ool ah oo waqti xaadirkani loo baahnaa agaasime Axmed Abokor oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri labadan bas waxay qayb ka yihiin marka gaadiidka kulliyadda lagu talagalay inay adeega macallimiinta la tababaro ay ka soo qaadaan magaalada ay soo gaarsiiyaan kulliyadda waxa la socotaan in madaxweynuhu marka uu kulliyada bixiyay dhulkii lagu ballaarin lahaa oo ila qaybta sheela boorta madaxweynuhu marka uu kordhiyay dhawaana marka mashruucan GPE laga dhisi doono sanadka dambe horeantiisa dhismayaashii macallimiintu seexan lahaayeen marka ay macallimiintu marka halkan soo seexdaan laba wax way soo kordhi doonaan tayada waxbarashada kor u kici doonta maadaama macallimiintu iyaga hurda geli ka dambana waxbaranayaan geli ka horna waxbaranayaan habeenkiina wax akhrisan doonaan waxa kaloo naga yaraan doonta kharashka gawaarida iyo shidaalada iyo xasilooni naga yaraan doonaan waxaan kaloo markaa aan kulliyaddu tababari doontaa maamulayaasha dalka oo Hargeysa lagu bilaabi doono bishan waayo maamulku halka iskuulku markaa uu ka bilaabmo tayeynta iskuulku haddii maamulku markaa xumaado iskuulladeennu ma noqonayaan iskuulladeennu doonayno marka maamulayaasha Hargeysa dhammaantood bishan baa loo bilaabayaa tababar maamulayaasha gobolada kale ku xigeen degdeg baagana lagu bilaabayaa sanad dugsiyeedkii cusbaaba insha allah furmi doono dhowaan bisha dambe waxaanu kor u qaadaynaa marka tirada ardayda ee la qaadanaya sanadkan baanu 30,000 arday ku dar doonaa intii sanadkii hore la qaatay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa